gudoomiyaha xisbiga talada haye ee kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha jamhuuriyadda soomalilan maxamed kaahin axmed ayaa maanta si diiran lagu soo dhoweeyey madaarka caalamiga cigaal international eribod isagoo gudoomiyuhu ka soo laabtay magaalada barakaysanay maka oo u tegay cimro wasiirka waxaa madaarka kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye uo u horeeyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi mudane cabdicasiis maxamed samaale xubnaha gulaha wasiiradda taliyaasha ciidamada guddoomiyaasha hay-adda dowladda xildhibaano madaxdhaqameed iyo haween ilaahay baynu dhammaanteen mahadinaynaa ina soo gaadhsiiyey gudoomiyihii xisbiga kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda somalilan mudane maxamed kaahin axmed iyo caa'iladiisii oo dalka dibaddiisa ugaga maqnaa siyaaratu baytillaahi alxaraam inay guriga ilaahay booqdaan soo gutaan cumradii sunnada ahayd ee ramadaaniyada ahayd ka dibna halkaasi wixii howlo qaranah ee uga faa'idayn karaya wasiirku uga faa'iideeyey iyo dadkeennii halkaa ku sugnaa inuu la kulmo ilaahaasinu marka u horraysa mahadinaynaa mar labaad waxay mahad u sugnaatay dadweynaha halkan iskugu yimid ee leh mas-uuliyiinta xukuumadda mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye hogaanka xisbiga kulmiye bahweynta xisbiga kulmiye hawoweynaha xisbiga kulmiye dhalinyarta aqooyahanka salaadiinta dhammaantiin waannu iniin mahadnaqaynaa sharaf weyn ayay tahay mudane guddoomiye in maanta halkan lagugu soo dhoweeyo adiga oo nabad qaba caafimaad qaba inaad dalka ku soo noqoto farxad weyn bay dhammaanteen inoo tahay inaynu soo dhoweyno guddoomiyaha iyo cayladiisa oo ku maqnaa gudashada cimradii ramadaan oo u dhiganta xaj waxaynu ilaahay uga balyaynaa in ilaahay ka aqbalay munaasabaddaa weyn ay soo guteen iyo cimrada ay soo guteen waxaynu leenahay ku soo dhawow guddoomiye dalkaagai iyo dadkaagai iyo ummaddaadii o ku sugaysay soo dhowow aad iyo aad bay farxad weyn iigu tahay maanta halkan inay gu soo dhoweeyaan madaxda xusbiga kulmiye ee hogaanka guddiga fulinta golaha wasiirada golaha dhexe salaadiin boqorro taliyayaal ciidamo dhammaan haween weynaha xusbiga kulmiye dhallinyaro iyo waayeelba aad iyo aad baan marka ugu horeeya ee u mahadnaqayaa soo dhaweynta halkan ay gu soo dhaweeyeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa khayr allahayddisiya baan leeyahay marlabaad waxaanugu mahadnaqayaa shirkada daalo an maanta la socday anig dad badan oo dadkii soo curaystaysida wanaagsana noosoo kaalmeeyeen aka aan uguyado a hirkada de maandadduulimaadka rasmigaahee dalka ah uddana lasoo halgantay waaan kaloo aado aad ugu mahadnaqayaa dadkii soo cumraystay ee reer somalilan waaa lenaayiyagaiyo dadkii islaamkaee soo cumraystayba dadka islaamka guud ahaantiiba ducadii ay u duceeyeen iyadana ilaahay haynoo aqbalo waxaan kaloo aad io aad ugu mahadnaqaynaa jaaliyaddeenna reer sacuudi arabiya gaar ahaan mandaqadda xijaaj jidda oo aanu kulamo dhowra aniga iyo madaxweynaha ku-xigeenka oo isaguna soo cumraystay aannu kula kulanayna aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa cumro wanaagsanboo dadkii halkan ka tegay soo cumraystay weli wuu socdaa baaqiyaad ku harsaniyna weli waa ay jiraan dalka iyo dadkaba way u soo duceeyeen waxaan leenahay ilahay dalka iyo dadkaba ha w aqbalo iyo ummadda islaamka guud ahaanteedba cimrada maxaanku dhahday lasoo cumraystay idinkana aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhawaynta aad soo dhawayseen aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin